بسم الله الرحمن الرحيم داود يا الكسور دوادا وركا كوبان اي تلفشن كا وداك قد بدات كو داون دون تانا وحا قيب كان غنيا غولها مانك ان بدقلية دا ميدوغ افريكا او كشري حالة دا سوماليا دياردها دقال اي دياردها دقال او اي ليين دولد دا كينيان وحي دقين كو بربريين حرون تا شركة دا ازغارسين تا رمود اي كل ايدهاي دقم دا عيل واق اي قبل كا قدو ففاين كصوبح اي نبدون لغو داو عاي بوساسو ciidamada amaanka Puntland howl gal ka wada halkaasii maamulka galmudugna waxay sheegeen inay la heshiyeen madaxweynihii hore ee maamulkaasii kaas oo ku sugan magaalada Galkacyo Puntland iyo Somaliland waxay madaafiic isku weedaarsadeen tukarraq iyadoo wili ay taagan tahay xisada dagaal ee u dhaxaysa labadaasi maamul xilibaano ka tirsan baarlamaanka Kenyana waxay soo gaareen magaalada Muqdisho gudoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan waxuu kulamo ka wadaa dalka Djibouti guud ahaan warkii subaxyaad kala socoteen daawadayaal telefishinka wadaag saaka waa naga inta